السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لي الوان السلام عندما أنت الميل كستو أجوك تامبا ما أنت وحن رفا إن كهذا إن شاء الله عدرك كورونا فارس كها هي حالة ديسي هي ماشو مرة يو هي محلو بهاي هي سيد الإسكاج إلى لين لها عدرك أستجاء عدرك سوى الأوكتين سنة كان بلاوي سي بشي كهرسي سنة كده ما ذا آخر كيسي بلاوي adduunyadana maanta dhibaato xoogle ayuu gaarsiiyey meel kastana wuu u saameeyey haddii statistika ahaan maanta adduunka oo dhan la fiiriyo inta laga helay waxa waaye 120,000 iyo maartay 800 oo qof iyo ka badan taas micnaheeda waxa waaye waa inta la baaray oo laga helay cudurkan sidiisaba halkii qof oo laga helo ilaa 3 qof oo kale ku soo daartay ugu yaraan marka taad micnaheeda waxa waaye dadka laga helay maanta 100 milyan waa ka badan yihiin dadka cudurkan uu ku dhacay 100 milyan waa ka badan yihiin laakiin inta laga helay ayaa hadda waxay maraysaa 21,800 ka badan marka taas aad iyo aad bay dhibaato ugu haysaa dhaqaale ahaan iyo maartay caafimaad ahaanba dalka adduunyada oo dhan waddankeenan Mareykanka waad ogtihiin meeshuu maraayo maanta 5 milyan iyo 277 qof ayuu ka badan buu kusii marayaa dhimashadii 168 qof iyo 900 oo qof bay sii maraysaa dhimashada iyada waad ujeeddaan aad iyo aad buu kor ugu sii kacayaa siiba intii la yidhi xoogaa hala khafiifiya xayiraaddii lagu soo rogay markii hore intii lasu yimaaday oo la furfuray ayuu maartay cudurkii haddana dib u soo laba kacleeyey oo cirka maray state-kan Minnesota ilaa hadda waxa waaye 64 kun buu sii marayaa dhimashadana 1,606 qof ayay sii maraysaa ayay ka badan maalin walbana cases cusub ayaa soo baxaya ilaa 500 average isku celcelinta ayaa Minnesota maalin walba laga helayaa maantadan aan nila hadlaya isbitaalaadka waxaa ku jira ilaa 300 iyo dad in ka badan meesha oo ICU-ga oo ah dadka aada iyo aada khatarta ugu jira ilaa 140 waaye maanta Minnesota waxa ani hadda marka nagu kalafay cudurkan inaan haddana dib ooga hadalna waxa weeye cudurkan muxuu yahay sidee lagu kala qaadaa calaamooyinkiisa muxay tahay wax badan baan ka hadalnay laakiin afar shay bay u baahan tahay cudurtan xakamayntiisa oo ah inaad marka hore gurigaada joogto hadiisa danta kugu qasbin li'anna cudurkan wuxuu ku fidaa isu imaatinka cudurkan qof qaba ayaa qofka kale u gudbinaya cudurkan hawada lama socdo kumana soo raadsanaya haddaad bunaanka joogto ama aad gurigaada joogto laakiin markaad intaad baxdo dad dhex gasho ayuu cudurkan kugu dhacayaa oo qof qaba kugu daaranaya dadka qaba waa laba nooc dadna waa u xanuunsadaan dadna uma xanuunsadaan marka dad aad iyo aad u fara badan ayaa cudurkan qaba oo aanan haba yaraatay ay ogeyn iyaga laftigooda inay cudurka qabaan kuwa waaye kuwa aad iyo aad u faafinaya oo meelaha iskugu yimaada iyo meelaha isutaga iyo isbooqashada ku fidiya cudurka kuwaas waaye siiba dhallinyarada ha u badnaadaane waxaa kaloo jira tan labaad waxa weeye waxaa lagu yidhi haddaad bixaysid aad soo noqotid labadaada gacmood iyo afkaada kale ilaali waa inaad gacmahaada dhaqdaa dhaqid weeye faraxal ma aha annaka naqaane waa inaad si fiican gacmahaada u dhaqdid oo aad ilaalisid inaad gacmahaadu aan dhaqnin aad ku taabatid sankaada iyo afkaada arrintaas aad iyo aad bay u muhiim tahay mid qaybta saddexaad waxa weeye inaad qofka u jirsato 2 mitir iyo ka badan li'anna qofkan hadduu qufaco ama hindhiso afkiisa fayraska ka soo iyo sankiisa fayraska ka soo baxaya haddaad 2 mitir ka badan u jirsato kuma soo gaarsiin karo micnaha u jirsada 2 mitir halisu jirsada laga leeyahay waa taa haddii qofkan wuxuu ka soo baxay isaga kuma soo gaarsiin karo 2 mitir ka badan haddaa u jirto marka waxaa loo baahan yahay markaad magaalada tagto suuqyada tagto inaad qof kasta aad maartay 2 mitir iyo ka badan u jirsato oo aad dadka garabka garabka u saarin marka la adeeganayo iyo marka la waxaynayo waxa tan afraad waxa waaye maaskada in la xirto maaskada waa arrinta aan aad iyo aad rabno maanta inaan ugu tusno oo aan tusi doono masawirada habka saxa ah iyo habka qaladka ah oo maaskada loo xirto iyo habka qaladaadka ah oo soomaalida badanaa maaskada u isticmaasho
maskadu waxa loogu talagalay inay ka difaacdo viruskaas laga yaabay inuu qof qufacay ama hindisay kuu soo daayo oo aad u dhowdahay inay ka difaacdaa loogu talagalay. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay iyada laftigeeda maskada inay nadiif ahaato markaad afkaada ku xiraysid. Marka koowaad waxaad daqaysaa gacmahaada daqaysaa, ama haddaad biyo haysanin hand sanitizerka waxa la yidhaaha ayaad alcohol oo alcoholka ku jiro ayaad gacmaha iska marinaysaa. Kabacdi maaskada waad qabanaysaa, maaskada dharkeeda ma qabanaysid, waxaa qabanaysaa bahalka la yidhaaho dhegaha meesha la gashto maaskada ayaad qabanaysaa oo magacisinaysaa, sidaasaa afkaada ugu dhoweynaysaa. Kabacdi maaskada markaad saarto dhegta saas u saaraysaa, dhegta kalena saasaa u saaraysaa. Markaa intaa suubiso waxaa suubinaysaa adoo geesaha qabanaya inaad adjustmenta suubisid oo sankaada ay daboosho magaciisiga okeyaalaha ay kulli ay ka hoos marto oo maarata maskada ay sankaadaas kulligays xirto. Taas ayaa loo baahan yahay maskada, markaasay maarata ku anfaceysaa oo wax kaa celinaysaa. Taas intaas markaa ku joogto, haddaad lacala maskada siibaysid looma baahna inaad iyada taabatid. Waxaad taabanaysaa dhegihii adaay marka hore taabatay markaa suraysay ayaa taabanaysaa, waa iska suraysaa maskada. Markaas ka bacdi haddii kuwa halkan mar isticmaala yihiin waa iska tuureysaa, kuwa kale oo la isticmaali kara waa daqaysaa. Laakiin maska aad afkaada ka soo furtay adoon daqin ha ku celinin afkaada. Waxaa kaloo yaa jira hab soomaalida aad iyo aad qaldan oo maskada u isticmaashaa jira oo ah maskadii waa xiran yahay buu kuleeyahay, sanka uu haysanayaa sankii waa bannaan yahay, afka iyo wuxuu doolayaa waxaa saas u xiranayaa maskada. sidaa maskada waa qalad, waxba kaa celin mayso, la'anna viruska meeshuu ka gala dadka waxa ugu badan sanka. Marka sanka hadduu bannaan yahay maska kuma xirna. Waxaa kaloo jira qofkii maskada iska faraya buu kuleeyahay, waxay suubinayaan halkaas qoorta ah ayay saaranayaan oo saas u soconayaa maskadii, hadhow haddana afka ku ceshanaya. Waa qalad, la'anna viruskiis hadaaye ay maskada kaa celisay qaarkood korkaada kale ayay ku dhegeen. Markaad maskada qoortaada iyo meelaha istaabsiisid oo haddana afka ku soo ceshatid, adaaba meesha ka soo qaadanaya afkaada haddana keenaya. Marka taasna waa qalad. Qaar waxaad arkaysaa maskada aysaan ugu laalaado oo maarata maskada saas u socdaan, hadhowna maarata magacisinaya. Waxaasoo dhan waa qalad. Maskada siday wax kuu tarto waa iyada inay nadiif ahaato, gacmahaada ka ilaalisid. Marka aad siibtid hore qaadanaysidna gacmaha waa iska dhaqaysaa, markaad iska siibtid oo magacisidna gacmaha waad iska dhaqaysaa. Fadlan maskada habka ay wax kaaga celinayso waa saas. Laakiin ha la iska ilaaliyo maskada sanka bannaan yahay, wax ma tarayso sanka halista cudurka kaama celinayso. Middaad qoorta iyo jirka kala gaarsiisay haddana afkaada ku celisana iyadaaba halis kugu noqon karta. Waxaa kaloo jira wax waaye, fadlan soomaalidii markii la yidhi xoogaa waa la khafiifiyey, iyada waxayba ka baxdayba maaragtay farahayba ka baqaaday cudurkii, aroosyadiibaa la dhiganayaa, waxaa la dhiganayaa maaragtay baartigiibaa la dhiganayaa, tacsidiibaa la iskugu tagayaa, booqashadiiaa la bilaabay, guryaha la iskugu tagay. Walaalayaala waxaan ii sheegaya waxa waaye, cudurkan wuxuu ku fidaa isu imaatanka. Haddii aad la kala tago oo bannaanka la kala joogo oo maaragtay haba yaraatee aan cudurkaanayto laisu soo dhowaanin, cudurkan waa laga badbaadayaa. Haddiina la ilaaliyo afartaa shay oo ah gurigaada joog, gacmahaada dhaq, maskada xiro, labada dadka laba mitir iyo ka badan u jirso, intaas haddaad suubiso cudurkan waa aad ka badbaadaysaa. waxaan kaloo degneen soomaalida rabaa inaan siiyo geedahan gacmaha lagu dirto oo hand sanitizerka la yidhaaha, waxa weeye waxaa jira kuwo qalad ah oo meysika lagu soo suubiyey oo ilaa 14 nooc gaaraya oo hay-adda caafimaadka iyo daawooyinka qaabilsan Mareykanka ay ka soo saartay degniin iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Nagaba ay leeyihiin bahalahaas meesika lagu soo suubiyey yaan la isticmaalin. La'anna waxaa ku jirta daawo khatar ah oo haddii daawadaas ku jirta ay ku soo dareen sanka kaa gasho ama afka kaa gasho ama xataa korka ay gasho, intaba inay jirkaada intay gudaha u gasho dhibaato weyn ku gaarsiinayso. marka geedahaas gacmaha lagu tirtirto markaad gadanaysaan fiiriya, haddii meesika lagu soo suubiyey ama ayse ku qorneen meeshii lagu soo suubiyey, fadlaga ha gadanina,
dadka hayaa taqaanaana waxa tiraan dadka ka gadina taas waa degniin aan maartay dadweynaha Soomaaliyeed gaarsiinayo marka walaalayaal waxaan iga codsanayaa cudurkan inaan iska badbaadino oo aan iska ilaalino